jirkooda ni jiraayday sida wada jirka ugu qabteen xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland xubnaani ka tirsan gudidii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilan yaa u saaray taa kulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gudaha Soomaaliland waxay sheegeen in aanay wali soo gabagaboobin qaaraan urunti la soo bilaabay 18kii bishii May walina ay ku harsan tahay dad ay sheegeen inay ku yaweeheen lacag ay u kala duwan iyagoona baaqay kala duwan u diray ganacsatada iyo gudahaanba shacabka Soomaaliland gudaha dibadba meel kasto ay joogan waana kuwan iyagoo xubnahaasi ka tirsan gudida taakulaynta abaaraha oo hadalka iska daba qaatay oo arrimahaasi faahfaahinaya laakiin waxaanu doonaynaa inaanu cadeyno waanu jamhuuriyadda Soomaaliland ummadeeda aan u cadeyno in hawshii qayb ballaadhan ay dhiban tahay dad alla dadkii hawshan ku ballan qaaday maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland adduunka dhanna maxaa ku dhahday u dhageysanayay waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas waxa la wixii dowladda ku amaan xagga dowladda ku xidhnaa iyo waxa ama wasaaradaha waxa xagga wasaaradaha ha noqoto ama maxaa ku dhahday qaybaha hay'adaha kala duwan ha noqoto qaybtaas waa gabagabo waxaanu doonaynaa inaanu ka codsanaynaa waxa weeye baa mushtarkii faraha badnaa ee lacayowga isku qoray intii aan bixin inay ummadii ay u ballan qaadeen ee ilaahay hortiisa uga ballan qaadeen inay si degdeg ah hawsha uga soo baxaan ma doonayn inaanu magacyo sheegno laakiin waxaanu qabnaa inay qayb badan wali ay harsan tahay dhii habeen u baxa wasiirada arkaysaan iyo garaasada arkaysaan ee naga midka iyo mas-uuliyiinta axsaabtu runtii way lugeeyaan suuqay dhex maraan in arkeen waa laga yaabaa dukaan dukaan bay hortaagan yihiin waa lehen ay ku noqonayaan maxaan ku raadayay daba socdaana waxaan ku codsanayaa walaalayaal inay ixtiraamtaan oo walaalihiin aa ka biisaan dhibaatada haysata oo ah inay meel mar kasta diyaar u yihiin inay ku yimaadaan iyo goob kasta joogtaanba taana waxaan oran lahaa in walaalaheen runtii ganacsatada iyo u badan maxaan ku raadayay bay camushtarka ee yabohay ee yabohoodii runtii kasoo jawaabay ilaa ay ma kasoo jawaabin kuwada jooga dalka kuwa maqan insha Allah wala xiriir doona kuwa dalka joogana si ay ballan qaadeen inaanay nagu dhaafin maal wixii wax noogu warsanayaan aan ka raadinno han daba galno bisha August kulkay aakhirkeeda tahay aan gabagabayna arrinkaas ay naga dhammaystirmo waxaasaynu haynaa qof walba wuxuu bixiyay dadku waa la soo bandhigayaa barbaqaande la dooni maayo hebelaba intaas u bixiyay iskuul hebel intaasaa laga helay heblaaye intaasaa laga helay dibadda intaasaa laga helay inta badan qaaraanku haddaan markaa meesha lagu qorin jeeg halkaa golahan un buuqrinku kaga kacaa golo lagaga kici maaye nin weyn baa hadlay dad weyn baa hadlay madaxweyne horteed bay ka hadleen ashaada ma waa yeedhinana hadday ku shubi waayaan diray oo soo shubay oo loo mahadnaqo oo aanu leenahay jasaaka allah khayran meesha ka soo saarteen wax runa la idin geli wixii ku dhawaaqay ee 18kii May halkaa kaga dhawaaqay ee yiri lacagta waa bixinaynaa inay lacagta soo bixiyaan oo si degdeg ah u soo bixiyaan sida cabdullaahi dheer sheegay uu yiri aan naadinno naadin mayno insha allah laakiin waxaan leenahay lacagta keen khayr allah idin siiyay dadka tabaaleysina walaalahaaga masaakiinta ah ka naxaya ilaahayna agtiisa ajar iyo wanaag ka raba ku yaboohay markii wax ku yaboohayo dee wad haysa akoonadii waana lagu yimid si ugu dhaqsaha badan muddada la qabtay si ugu dhaqsaha badan dee ku yabooho muxuu ahaay ku shub oo muxuu wixii aad ilaahay dartii ula baxday dee runtii ka geysa oo muxuu ahaay dee bixi baan leenahay waa Idris Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.